o in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd daatak disembar atank dib loo dhigo lagana dhigo t noofembar labo in la isa saaro doorashada madaxweynaha madaxweyne kuxigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda lana qabto t nofembar

dhammaan tobanka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah li in comishonka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda in la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan kuwaasoo ay magacaabeen ergadadh